Ibrahim Mohamed Ibrahim Tindo waha wiilda yaro ku nafwayay guriyo dhawaan lagu gubay magaalada Hargeysa oo meedkiisu muddo ka badan 7 maalmood ku jiro talaagada isbitaalka Hargeysa ayaa ehelada marxuumku ka soo jeedo oo kulan ku yeeshay magaalada Burco waxay si adag uga hadleen dhacdadaasi iyagoona ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliland iyo maayirka caasimadda Hargeysa inaanay wax hawlgal ka sameynin arintaasi gacantana ku soo dhigin dableedi falka geysatay ninka leeyahay anigu magaciisa maanta murugada nahay sakarba mayne walba hebel sooteeko waxaan u sheegayna intaad maanta ka codsanayna intaad riyaha u hadlaysid ragga idii codeeyay ee garabkiina ee nin adigoo kala ah oo kula siman aad xaqiisi intaad awday qoloftiisii dhuxushii gubatay aad talaagada ku haysato ee aad ku dabooshay muddada 10 cisha ah ridiina 4 cisha gudooda taxsiida ka dirayso horta aqoontaada ku siiso kaaga jawaabimayno dawladdu dadka inay si ugu wada shaqeyso inay riyaha u hadasho dadkiina u hadli waydana waa khald waxa weeye inanka gubtay ee la gubay aan dar ilaahay u gubana dadku gubay dadku gubayna la garanayo la aamusayo waxa weeye inanka gubtay ilaahay u qadaray ilaahay baa u qadarin halka ku dhinto dadna way u soo bareereen dawladda waxaan leeyahay sida dadka kale wax ugu qabato iyo riyaha gubtay aad leedahay qarashkeedaan u bixinayna ninka gubtay talaagada yaal ee dhuxusha ee dadkii dhalay uu kula taagan yahay idan la hadlayn idin ag taagan madaxtooyada dabadeed ku warwareegayo in wax loo qabto si fiican wax loogaga qabto madaxweyne waxa weeye codka aad ku fadhido qof qof baa leh farfar baa laguugu riday fartiisi way kuugu jirtaa codka aad ku fadhido wallaahi Soomaaliland haddaan cadaalad ka dhalan Soomaaliland wada la wada leeyahay la helin talaagada ku jira lama tacsiyadayn dadkii dhalay halkan aan nool looga warshu Hargeysa la jooga lagama hadlin xitaa amnigii baan ka hadlin inanka ayn baan ka hadlin oo jalankii buliiskan ka hadlin waan wallaahi billaahi tallaahi inaan midlaysu qarsanay Hargeysa burca rag baade cadhoodo qabaayil waaweyn baan ku qoslado gudlaan iyo tagay Soomaaliland Soomaaliya iyo wallaahi anigu Hargeysa burcuyo iyo berberaan ka bilaabayna wallaahi haddana xaqiiqii ninka la yiraahdo maayirka Hargeysa Cabdiraxmaan Sooteeko ninka la yiraahdo oo ariga reerkii ka gubtay tacsi u diray haba yeeshay wax tacsi aanu dirin reerku inaka dhami ka gubtay taana cadaalad darraan u aragnaa sidaasi waa mid aad iyo aad noogu xanuun kululeyd aan horena noogu dhicin mid hadda ugu baah waa geerida iminka 10 cashan ninkaas talaagada ku jiray hilbahaasi ee alaanka cid alaala cid ka hadashay aanan haynin ragii dawladda ahaa ee maamulkii Hargeysa waxay la tahay maamul Hargeysa ka dhisan aan riyaana ka hadlaya ragga talaagada ku jira aan ka hadal hadaan sida dhaqsaad badan wax looga qabanin oo ninka talaagada ku jira arrinkiisa hadda la soo gabagabeeyin dufcada maanta kacday waxay la tahay inaan joogin burcana inaan ku koobnaan inaan halka kursiga lagu fadhiyo inaan lagu fadhiyo baan igay la tahay waxa weeyaan ilmaha waa la gubay idii gubtay isagoon baa loo dan lahaa aan u maleynayaa cid kaleena meesha kuma dhimanin cid kaleena wax kuma noqonin guriyaha boolasheer ee ilaa dabka lagu qabtay maxay tahay isagoon baa arinka loo dan lahaa baa dararka lagu rusheeyay wixii ku rusheeyayna waa la garanayaa dawladdu maxay tahay talaajid bay ku riday wax alaale waxay ka qabtayna ma jirto dhiya wax lala taagayay galbeed iyo sheekadiisa ayuu baa lala taagayay barina waa la awday xaqi bari waa awdayahay dawladda musabbixii waxaan leeyahay ninka yar ee lagu dilay Hargeysa si toosa xukuumadu waxay xog qabataa hadii wax ka qaban weydo xukuumadu waxa ka dhaca anagu shaqo kuma lihiin Mahad Cali Goodir Star TV Burco